magan shugo inke e in niman kan homeless ka arda السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمنتي ملك سادو كجوكتا وكيسي كويدن له اسكو سو نقض وناي سنة ولي بحي سلبي عن كوري جيني عدو عاف ماتقى بنا صولا وطي سيدا عنيو عاف ماتقى لكن ساكوا دفر سنة بسم الله واتا هيو برنامج كيني أفر لواتا سعلا ها ساكي دراما عليرتي واسو دعي ساكي دراما تاغن شادية شرف يوحا اسكو دي جنبال اللي هي رير كومنتي لان هدا مغل جرتي هبل هبل اسكو دي جنب هذا الشهدي شرف يرقم انت لان اسكو دقم فنانة يرقم انت لان يرقم انت لان last two years وليبا سنت كان عندها عبس عبسي اهي انا دا اكتايا دي كلاب اول وحن كل دحدة حالين جرني شخصيات اسقاب صدي يوتيوبرو تيك توكرو فنانين هذا وحن كل دحدة حالين هنا الفنانة شهدي شرف وكعريسن دعوانا كأه رقم انت لان ورقم انت لان انا وحن كو اقعي قف كلا قردار يستو in ay u heeliyaan qofkii la dulmiyo inay garab istaagaan oo qofka dulmiyo ay u daataan ayaa ka tuban ilaa qofkaas ay ku kalifaan inuu inta soo fariisto oo raali gelin bixiyo marka saaki anigu waxaan bal yaabanahay reer comment land oo daacwo lagu yahay saaki marka waxaan u kala garqaadi doonaa sida caadadano ahaydba waan awl u kala garqaadi jirnay markay dadka caanka ah arimooda u qaaska ay keenan social media ayaan saaki waxaan u kala garqaadeena reer comment land qaar kamid ah هل الرادي شادي ما هني شقف سوق رشادي عبهذا على بطلر يهال دور له أروي قفك سوق رانكور ومجا قفك سوق ران سأجدان شادي شرف أهب وعريس صنطه وحين الدعوة كتهي أما إيك عروتي كومنتي لي ذا قار وصيد هذا الله إذا حد يجمع قتها إيك حناقضي كومنتي ذا قار أسوق ران وما شو عن كفامي إني يرادين aabeed waxaan u sanayo ay aroosii tumaysay aan allah mustaan iyo waxyaabo aan kaasa oo ay ka dhigeen caasi waalidiin oo kale inay ka carootay horta say afkeeda nooga sheegtay in waalidkeed markuu xanuunsanaa ay la tacaasho wax wanaagsan waaye inay sharaf ku duugato allah uu naxariisana wax wanaagsan waaye oo qof baariya laga helaa aan tan ahna lacagaha aad ka keentay miya aabaha ku daaweynaysay muusiga iyo waxaasna ilaahay anagu dhanaana soo wadaadeeyo social mediahan waxa u fanaano dhan aad far ku duugantay anoo dhan horta allah soo wada hadiyo ta markii laga soo tago shaadiyo shakhsi ahaanteeda aan dul istaago horta gabar maskiina waay gabar waxa waa iska hooyo ah waaye very humble ah inta far badan dhalinyarada caanka ay isfahmaan gabadha fanaanada oo comedianka ah oo markaa aragtay live ay soo gasho habiga iska ah horta shakhsiyadeeda waa sidaas shaadiyo shakhsiyadeeda qof aad u furfuran oo degan oo maskiina waaye marka saakay way xanaaqsan tahay bal aan dhegaysanno qofka markuu caraysan yahay lama horboodo mugti magan shugooyinka e iyo nimankan homeleska ah arda ee baahan oo aan labaatan jirada xoogooda cuni kadhigin yaa oo sariiraha kasoo quraya intay jibiga ku subtaan ee sariiraha kasoo quraya qabatiyada xinxin idinkaa wanaag caasi ah
إذن كان أبياشي هو يمكن السلاح السحري قولين طيب أنت حتى ينولي هنا على الجو القريب أنا يبين إذن مشي وإنت نجد عب نقيف كل شيء ونديك له مسح حوالي كيف وقبنا يو قمارا ما فردو أشاسك ويجي لنا لبعض الحواني وخفرحين كي أه أصابهم for my life مسحا إلى هين إي مدالين Okay. أنا أبهد مقارن لا أروننه، أو أبهد مارك تطلعي يا تطلعي دهينه، okay. أو أبهد الدوقتي، داويستي، أسطرتي أنا، غير جبان أنا يوم ما أكاني، أنت ندين أو ينه، ندين ما على الرجل حسناني، أنا يخافك إيراب الشخصية دي هاي قط حاجة، أنا قال لي عشان ليه، anyways، شادي مارك وين ديجي سنة، شاديو وعريس انتهى، وحين الدعوة كتها هر كومنت لان قاركود او سيدا ايدين شيغيبا ايدنا اا كما قشين طبعا waxay ka hadleen waalidkeeda iyo gurigeeda ay ka hadleen oo taa ay ka arootay way marka reer comment lan aqoor mar reer comment lan oo anigu waxaan ku ogaa qofkii la dulmiyo inaad garab istaagtaan reer comment lan oo qof dulminaayo oo gardareysanaayo heer ila qofkaas tuuxana ku social media soo faray sorta waa u cusub tahay comment la marka waxaan leeyahay teamkaas ma idinku idin kamid yahay oo ma ogtihiin mise team soo baxsaday waaye madama saaki daawo idin ka yahay madama saaki daawo idin ka yahay gabadhan gabar maskiina waaye waalidkeed allah u naxariisto in boogaheeda ma aragta la juqjuqay oo nabaradeeda la taabto waa laga fiican yahay guys and bal waxa idin leeyahay comment la noo isku noqdo anigu cadaalada idin ku ogaay oo qofkii la gardareeyso inaad u heelisaan yaani inaad idinku cid dulmisaan reer comment la aan kuma ogeeyay yaa waay qaybtan ama farxadan idin kamid ka ah ee shaadi u daadatay taa idinka soo sax doona shaadi aan u imaado marka shaadi mid baan leeyahay comment in uu ka xanaajiyo heer aad gaarto inaad u soo jawaabto wax wanaagsan maaha adiga ku wanaagsan waayo dadkan markii arkaan wixii aad dhibsanayso wayba kula daba galayaan inta social media joogto wiliga lama tuso meesha aad ka danqaneyso ee adiga boqta ku ah dadkan way kula daba kacayaan ha comment xun haddii aragto saulo dhil gareeyayso waa labo qofkaas waqtiga dheer soo galiyay qabo wax soo qoray ee soo dhex dhigay meesha fiiri one second ku un remove dhe ayan ahayn ma hano waa aragtay dhagooladka dhig ka soo labadaas mid uu garta waxaan ku gooyay shaadiye sharaf reer comment lan inay dadku u heliyaan baa ogeyn bal qaybta yar ee farxadda ay soo baxsatay ee shaadiye sharafay ku gaarsiisay inaad soo fariisato soo jawaabto share comment laan ayaga isku noqon doona kubada noo dejiya shaadiye sharaf gabar maskiina oo hooyo ah waaye aan kubada u dejino waa la dhaqameedkii ahaa KCK oo saaka dhafarsan wixii aan qaldan dhafaraa qaldan